waxaa iska hor imaad ku dhex maray ciidamada marqaadanaya mas'uuliyiinta dawladda hoose ee degmada Laascaanood iyo sidoo kale qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood kaas oo uu keenay muran xagga dhulka ah kadib markii dawladda hoose ee degmada Laascaanood ay ciidamada dulgeysay shaqo ay sheeganayaan qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood odayaashii iyo waxgaradkan ayaa cabasho ka muujiyay arintaasi iyagoona sheegay in dawladda hoose ee degmada Laascaanood ku eedeenayaan arintaasi meesha ka dhacday waxayna baaq u direen xukuumadda Soomaaliland oo garweynka ka yahay madaxweyne Muuse Biix Cabdi in si degdeg ah wax looga qabto arintaasi cabasho iyo boob iyo handadaad nagaga yimid xagga maamulka dawladda gobolka ee Soomaaliland nagaga yimid ayaanu ka soo jeedinaynaa 1984-kii dhul la bixiyay oo sharciyeysan oo waraaqihiisi aanu hayno yaa markii hore si xaaraan nalagaga qaaday oo la dumiyey dhulkii la dumiyey dhulka dhabbo haddii laga maarmi waayo wax bilicda magaalada ah ama maamulka ah waa loo dumiyaa dhul xaq la leeyahay hantidiisana waa la siiyaa agoon baa lahayd dhulka intayadii noo hadhay ee agoontii u hadhay agoontii markii ay damacday inay dhisato waa la diido dawladda hoosaa diiday maayarka magaalada yaana ka madax ah waa loo ashtakooday waa u tagnay wuu noo diiday markuu noo diiday waxaanu u tagnay taliyaha qaybta booliska aanu shalay u tagnay waxaanu doonaynaa in dhulkaana lala arko sidaasaan anigu leeyahay in waddo amniga oo sharciya dhulkaana lala maro haddii aan amnina lala qaadan oo sharcina lala marin oo ay ka dambeeyaan maayirka dawladda Soomaaliland gobolkan u qaabilsan iyo taliyaha booliisku mudadaas waxay tahay annaga oo hadeerto aan dhibaato u baahnayn ayaa saaka waxa nagu soo weeraray dhulkii shalayta nalala ballamay ee aanu taliyaha qaybta uga tagnay ee uu naga ballan qaaday inuu wax nagala qabto oo nagu soo dhaweeyo ama sharci wixii nagu haysta ama uu dhulkayaga farahana looga qaado ayaa saaka taliyihii qaybta iyo maayirkii markii salaada duhur laga soo baxay waxaan aragnay iyagoo dhulkii ka guraya wixii yeelayda halka anaga waxaa la geliyay mishin mishinkana wax looga jeeda garan mayno dee anagu ma qarinayno siyaasada hay'ada dawladda kale ka dambeeyaa garan mayno dalka labadan dhulka naga doonaya garan mayno lacag iyo wax nalaga dul adeegsanaya arrintaa wax bil aadni ku kici karo dadkii saaytaan 10 oday ugu tagnay ee dawladda ogeysiinay intaa dacwadii socotay ee sharciga ahaa in saamaanta la geliyo arrinta intaa leeg oo nalagu soo weeraro oo xabadi ka dhacdo oo ummadu ku sigato waxa iska lahaa maayirka iyo taliyaha qaybta waxaan codsanaynaa hadii sharci jiro oo dawlad jirto oo ummadu ay ummad islaama tahay weerarkaana lagu soo qaaday ee gardarrada ah ee mishinkana lagu geliyay qabeeshoo dhan lagu sigay iyo ummadda magaalada joogta ciddii ka dambeysay inda wax laga qabto haddii sharci jiro waxaan ka codsanayaa madaxda sare ee dawladda ilaa iyo heer madaxweynaha xaggaadhe in laga qabto wax degdeg ah waxaan ku darayaa in yaroo kale dhulka ay haddeer boobaysan qoladan ee dawlad ee haysata gobolka haysata ay boobaysan xoogga ku haysato ee khasabka ku haysata shalay laga leeshiyay haddaan oo halka lagu waday waxaa ka mid a dhul kale oo isna magaalada ka mid a oo ay beeshu leedahay marka waxaanu aragnaa inay attack tahay beesha ay weerarayaan oo ay dhulkeeda weerarayaan dawladdu waa wixii shalay aan u tagnay waan ka oranay wadahadal aan ka samaynay bay yidhaahdeen meesha aanu shalay isku ogeyn waa halka aan ka samayno saaka ayay waxay ku soo qaadeen weerar ku soo qaadeen markaasaa bal la carar la garan waayo waxaanu arki jiray ama maqli jiray ama ku shaqayn jireen dawladda oo lagu cararo oo dadka sibilka iyo dadka cangaabka iyo qofka filmada wada wax ka qabataan arki jiray waxa ayaan daran weyna dawladdii dalka amnigii dalka ciidankii dalka oo isagu dadka sibilka ha weeraraya oo hadalisi ka qaadaya oo ku haysta oo filma iyo dhibaato bartaa ka samaynaya meesha nabadgelya iyo aslaaxin iyo dadka caqal xumaalaha iyo reer badiyaha u kala qabso Mawlid Cali Star TV Laascaanood.